xeerilaalinta gobolka maroodi jeex ayaa maxkamadda isla gobolka maroodi jeex u gudbisay eedaha loo haysto siyaasiyiin iyo suxufiyiin ku dhowaad muddo bil ah xidhan, kuwaasoo xabsiga loo taxaabay intii uu socday isku soo bax 9-kii bishii hore ayaa xisaabta mucaaradka ahi ka dhigeen gudaha magaalada Hargeysa. Eedaha loo haysto dadkani oo ay tiradoodu dhan tahay 16 qof oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan xisaabta mucaaradka ah iyo wariyayaal ayay maanta soo gudbisay xeer ilaalintu, taasoo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay warqabadka CBA TV. Waxaa sidoo kale eedahaasi ku lammaanaa markhaatiyada eedahaasi maragga ka ah oo ah saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka. Waraaqda eedaha loo haysto kooxdani ayaa lagu sheegay in qaranku dhibana ka yahay, waxaana ay ahaayeen 2 qodob oo dhammaantood si wada jira loogu soo oogay, kuwaasoo kale ah 1. In ay sameeyeen amar diido ay ku diideen inay qaataan amarka ciidamada isla markaasina ay joojiyaan mudaharaad sharci darro ah oo ay ku fooganayeen. 2. In bulshada reer Soomaaliland ay ku booriyeen inay ka hor yimaadaan sharciga. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo ay xabsiga ku jireen raggani tan iyo 9-kii bishii hore ee Juun, waxaana muddadaasi iska soo dabadhacyay walaacyada ay hay-adaha xuquuqul insaanku ka muujinayaan xaaladda raggaasi ay ku sugan yihiin. Waa Khadir Gowdhame, wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV.